kormeerkani gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan mudane Yuusuf Axmed Xagar oo ku tagay xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa ku welinaya kormeerkaasi gudoomiye xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Maslax Maxamed Cismaane gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibrahim Fadcade taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan taliyaha guutada 22aad qaybta 72aad ee ciidanka xoogga dalka iyo mas-uuliyiin kale gudoomiyaha iyo xubnaha la socda ayaa mid mid u kormeeray qolalka lagu xiray maxaabiista ee xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne oo ay ku xiran yihiin tira maxaabiista oo xiran dambiyo kala duwan waxana gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar uu ku wareejiyay taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne musayaal iyo maraykan ay ooyeen loogu talagalay maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe waxana gudoomiyuhu u sheegay in xabsiga dhexe ay ka baxsadeen saacadii la soo dhaafay maxaabiis inkasta oo san carabaabin tirada maxaabiista ka fagaatay xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne balse waxa uu sheegay gudoomiye Yuusuf Axmed Xagar inay la xisaabtami doonaan cidii ka dambeysay fakashada maxaabiista ka baxsatay saacadii la soo dhaafay xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne. Maanta waxaan ku nimiday xabsiga dhexe ee degmada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Booqashaan ku nimid dadaa ka fakaday cidii fakashadaas u sabab ahayd. Waa daba geli doonaa haddii aan la idmo, haddii madaxda xabsiga ay tahay iyo haddii madaxda asluubta ay tahay iyo haddii askarta asluubta ay tahaba guddi saraakiil ah oo ciidamada kala duwan ahaa arrintan soo baari doona, cidday ku caddaatana laguma cafi doono. Haddana shakiyada aan qabno, dadka ka qabno, guddigaan u bandhigi doona haddii aan la idmo. Maantana waxaan u keenay 30 xabo siiri iyo 30 mustahan waxaan u keenay maxaabiista iyo ciidamada. Wixii ka dhinaadana waa ugu soo diri doonaa haddii aan laydo hoo la wareegaday. Haddaana taliyaha xabsigaan ku wareejinayna. taliyaha xabsiga dhexe ayaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan ka gudoomay agabka maxaabiista ah loo keenay islamarkaana uga mahad celiyay. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar sida had iyo jeer uu kaga warqabo maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe waxa uu sheegay in agabkan uu wax badan uu ka bedeli doono baahiyaha ay qabaan maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne. Marka xiga maanta waxaa booqasho inoogu yimiday taliyaha gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo saraakiil badan. Sidaas awgeed maanta waxay inoo keeneen qalab kaasoo ka kooban bustayaal iyo sansiiriyaal oo loogu talagalay maxaabiista. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu mahadcelinayaa intii gacan ka geysatay arrintan iyo gudoomiyaha gobolkaba. Waxaan ka rajaynaynaa intaan in ka badan walow awalba aana la ilowsanayn oo intaan iyo in ka badanna loo qaban jiray. mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baa ka mahadcelinaa midaas. Wasalaamu calaykum. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, Telefishinka Caalamiga Somali News, Beledweyne.